guud ahaan waa nabad. Waxaan halkan maanta ugu yeelnay warbaahinta inaanu iftiimino ama shaacino xaaladda guud ee abaareed ee gobolka Sanaag, anigoo ta'kiidinaya guddidii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hormuud u ahaa ee gurmadka abaaraha dhawaaqii ay sameeyeen yoomkii Khamiista. La qabnaa dareenka abaareed ee dalka ka jira. Gobol ahaan waxaanu u bayaaminaynaa ummadda Islaamka meel walba joogaan in arrintaasi tahay arrin gobolka caam ahaan u haysata oo jiilaal adag oo darani uu jiro, jiilaalkaasina yahay mid xaaladiisu marba marka dambeysa sii xumaanayso. Horena aanu baaqiyo badan uga dirnay oo gobol ahaan marka la yidhaahdo bishii u dambeysay ay ku sugnaayeen gobolka laba xaaladood oo isdul saaran, xaaladda koowaad oo ah xaaladda abaareed iyo xaaladda labaad oo ah haddana abaarta dad naf mooday oo usoo guuray oo soo guurta ah. Dadkii hore deegaanka deganaa waxay doonaanba ha qabaane dad uun deegaankooda ku nool bay ahaayeen. Waxaa ku sugan gobolka soo guurto badan oo aada iyo aada u fara badan oo aanu ku qiimeynay ugu yaraan ilaa 7,000 oo qoys oo soo guurta baa gobolka soo galay. Markaan assessment guud qaadanay, dadkaasi eryadii kasoo hayaameen gobollada dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo Nugaal, gobolkan kale isagana ilaa Gaalkacyo Garoowe waa la isaga yimid. Dad aada soo guurta u ah oo aada u fara badan baa gobolka culayskaasa saaran. Marka biyola-aanta laga tago, culayska labaad ee saarani waa kaa. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa ummadda Islaamka meel walbay joogaan, hay-adaha deeq-bixiyaasha, iyadoo mar walba baryada Alle aynu baryayna, Ilaahay baynu baryada koowaad weydiisanaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa dadkaas soo guurtada inuu kashooda iyo laabahooda daboolo. Intaa kadib waxaan jecelnahay inaan baaq u dirno dhammaan bulshooyinka ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Sanaag, inay dadkaa loo gurmado oo qof waliba meeshuu joogo loogu gurmado oo waxtar loogu geysto, oo dadkaa aynu soo dhoweyno, oo dadkaa aynu baad iyo biyo iyo huba wixii loo awoodaya la siiyo. Sidoo kale meelaha ay khusayso guddida abaaraha heer qaran, guddiyada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan, waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay dadka degdeg wax u soo gaarsiiyaan, wixii la awoodi karana dadka loo qabto, dadkaana soo dhoweyntooda iyo dhiirigelintooda nalagala qayb qaato.